بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك والسلامة يا لما انتين ملك تدون كتشوك تنبا ان شاء الله. عافية عافية ما ان وحن ضني اولين ان لقي استاذ عنتوين كعافية ما تكلا ان عافية ما تكحبو دمينين سوى ناكس ان دوكر سن كرتيد ان وحلا شيل شيلين ان هاين وح ياركتي وح نفتق دي بيسال لقودري ان هاين. على كل حال حاجة نوحي قوشرتا حاجة نوحي هي لو بردادة عص ان سويت بوتيتوس لرادو ام بردادة بردة معان كمسر يا تون لندنان يو حواش سكوتشرا او حويان ان بينسك اختر كاه كاروت يو مايس ام باش وحل رضا ان قلي ان حق نو حي كوتشرا حواش ام بردا عس كودري ويان او لو قلت لك بردا عس اللي قعون استعماله حق نو حي كوتشرا وا يوغرت تركيش يوغرت ام جريك يوغرت ويان حق نو حي كوتشرا ان دجاجة حواش لو قلت لك لي ام سكوت درسني aya ku jira xagan waxay ku jira waa in toon qallalan iyo filfil iyo carrot qallalan aan xagan waa milix aan milix ba xagan ay ku jirtaa xagan waxay ku jira bashirada in mango chutney waxa wayan aan mango macaan la fariisiyay aan tan waxa wayan sooyada biyaheeda ama maraqeeda aan halka waxay ku jira kuskuska baalka leedada whole grain aan nooc madow ah whole grain ama whole wheat kasoo taqaaneen ama full corn aan xagana waxay ku jirtaa mushroom ama sop san lagu naqaano aan halkana waxay ku jirtaa digaag aan diirka ka qaaday aan soo nadiifiyay marka waxaan isku sameeyay khudaar intan oo dhan oven kan ku sameeyay runtii aan hadhowtana halkaas aan kuskuska oo sameeyay ayaan ku dhex walaaqi doonaa wayni kas daawasho aan u tabaradadii wan googooyay aan waxaan ku soo daray in waxaan waxa weeyaan waa saacatar iyo alaab kale isku laaqan aan weeyaan aan ku soo dhex daray kibaad waxaan ku darayaa saliid aan basil kibaal kale dhaado saliidiisa aan in yar bandush kaga darayaa just inay ku yara bislaato kaliyata aan oven kan soo gelinayaa marka waan soo dubayaa intan wax kale isku diyaarsanayo ما شاء الله waxaan sameynayaa baradhada ovenka ku jirta digaagina maqlaha maran in kuleeliyay ayaan ku shubayaa kaliye ayaan waxaan kula isku huurinayaa isaga isku karaya dabool banu saaraya naqdada disrun dhamaaya oo in ka saliid mudare xaq mudare isaga iskarinaya cuntadan iyada soo karinaysa muhiimadan ka leenahayna waxa weeyaan in maad aragtay anan loo baahnin saliid fuuqidaas karinaya oon dabool baan saaraya iyadaas karinaysa waa waxa weeyaan maqlahaad ku samayn kartaa ofinkaad ku samayn kartaa digsibaad ku samayn kartaa aday ku taala si alla saa jeceshaad yeeli kartaa waxa weeyaan inaynu ka maarano inaan wax walba saliid ku shiilno oo maanta dhan wax saliid dhex fadhida oo dufani dhex fadhiya aynu ka maarmi karno insha allah maasha allah taas khudradii bislaatay within mirada yar gudaheed ayay ku bislaatay uumigeeda khudrad kastaba ogaada biyo bay leedahay biyaheeda iskarinaya dabkunka yar naaqus iyada iskarinaysa ma calaash miixdadii xawaashkaaga ku darso leave it mirada yar gudaheed iyada hagaajisa waxa ay bislaatay tani digaagina waa nito sayaa masha allah digaagina taas muuqisi wa karinaya yogurtka iyo biyihiisa intaas ku karinaya hadda tolno isku yara jagacalaynaya iyadoon saliid iyo waxba lagu darin.